maanta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya oo uga qayb gelaya magaalada addis ababa shirir weynaha madaxeedka ee dalalka afrika sanadkii ay mar isugu yimaadaan shirkaasoo shalay bilowday madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda afrikaanka ee goobjooga ahaa u jeediyey wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka afrikaanka ah intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka afrikaanka ah xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee yurub iyo madax kaleeto maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne madaxweynaha dalka equatorial gueni teodoro obiang madaxweynaha south africa cyril ramaphosa madaxweynaha suudan cumar xasan albashiir madaxweynaha suudan wuxuu madaxweyne farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee suudan ay la garab taagan tahay soomaaliya oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha suudan wax ka barta marka iyo taageerada ay suudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay soomaaliya waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa sidoo kale madaxweynaha south africa wuxuu kala hadlay xiriirka soomaaliya iyo south africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa madaxweynaha south africa gaar ahaan iyo madaxweynaha equatorial gueni labaduba waxay tilmaameen sida ay soomaaliya ugu hayaan abaal joogta iyada oo ay soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyadooda equatorial gueni oo kaleeto oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen una dareemayay inuu soomaaliya aada ugu daymaysan yahay ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee jabuuti ismaaciil cumar geelle oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya soomaaliya iyo jabuuti madaxweynuhu wuxuu kala hadlay madaxdaas ay maanta kulmeen kulligood xiriirka sii xoogsanaya ee soomaaliya iyo ka dhexeeya dalalkaas waa mahadsantihiin.